صلاته على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لا هي مهد له لا بكلي مهد له الى وحن كفر سبحانه وتعالى انه روب دقدق ينسيو دولكي واد انت وحنا ولا ما جرو الهي سبحانه وتعالى وحن شاء الله ان كبرنا انه سفرك ما انت انت ما انت لا غاري هاو يان كوما ايمان رغبا كشقيه الى 3 سنوات كشقيني 3 سنوات رغبا كشقيني وزير كان ايغو خيغا كميد يحي وا مالن بركايسن وا مالن دائن وراق ودنو وا شورك قورا الهي نو فسحاي او اه كسلوح اه ايا الهي نو فسحاي ما انت واخا ويه بروفيسور كا وا مغالديسي وا دلكيسو كو يمي واخا اوغاتان انن واخ كو نكون كرنون ميدنمدا waxa ogaataan Soomaaliya inay inaga in isugu soo hadaan inagu aanin wax noqono iyaga hagaajin iyaguna hagaagimaayaan runtii waxa in aqliga mana gala tagteen haduu aqligu qaybsamana isna dama ka cayo aqliga inay weyn umadeen ahri wuqooyiga ha ee wanaagsana ee islaamnimada iyo Soomaalnimada ku dhehneed waa inuu dib u soo curina Soomaali waa isku mid meel ka toogtaba hasaate wax weeye waxa ka noqon kara kala dawladda kala wanaagsan oo ay noqon karaan wax ku jira ma jiro qabiil waxba lagu ma noqdo wax walba oo qaran baa lagu noqdaa wadanba wadanku ka dawad wanaagsan yahay ayuu ka hormaraa waxa ay maanta Soomaaliya dhulki ma ahayn lixdankii dadku u tacliinta badnaa ma ahayn maanta haddeen eegno waa inaa dhaafay waa arkay kelinkii shan halku mar iyo Ilaahay khayrka weeye in ifli waa aragtay jabuuto waa aragtay inaga aan u hor qaadin u liidaa taasna inama qabato Ilaahay waxaanu subxaanahu ta'aala ayuu Ilaahay qalbigeen isku wanaajiyo inu ilaahay minnimada adkayo markaas uu khayr kuno iman doona marka isjeclaano walaalana isjeclaana leen subhanahu wa ta'ala waxa tiin dad mid qoraya isku tiin marka ku kulanay in kasba in adsaba ee ay sheekaysteen maxamed kaahin iyo sirku iyo qoray khaatimo ka socotay waxaan idaanaga ma noobayd u baahneen inay dhuhu wixii dhameysataan family way isku noqdeen family dad keen weeye dad soo yaqaan is dhalaabay u nahay abtirsimadu ma baabado laakiin danta inta isku daan israaca anuu ninka saacad yoonis arka joog wax iga xiga ninka reer isaaq in awara wada degnaa iga xiga marka waxa weey laf laf ku dhuba lagu kaba isku dad bay u nahay arunteena iyo mustaqbalka aan ka shaqeyno wali baan anaga xil weey maana saar anaga calayo akhra wal nahay xisaabtamaya wariya telin jiray baa la oranayaa ma dadku baabeen wariya telin jiray ma ku dadku khayr ka heleen ilaahay ku khayr ka horsi anaga yar subhanahu wa ta'ala ilaahay khayr ka inaga yelo suldaan ma yelan garaad ma yelan haddii qaran yelan qaran baan samaysanay insha Allah ta'ala suu soo dhawow wasiir madaxweyne professor maxaan ka kugu daraa mujaahid salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh